maryanaaleeya aadan yuusuf oo ah hooyo haysata shan caruura ayaa xilligan xaaladeeda caafimaad lagula tacaalaya dalka turkiga waxaana shaqadii joojiyey labadeeda keliyood qoyska ay ka soo jeeda maryan oo ah dad danyara ayaan xilligan awood buuxda u lahayn in xaaladeeda caafimaad ay la sii tacaalaan maadaama ay ka dhammaadeen lacagihii ay ugu talagaleen in dhakhtar dalka dibaddiisa loo geeyo aabbenaaleeya aadan yuusuf ayaa ka warramaya xaaladda maryan iyo sida ay ugu baahan yihiin dadka soomaaliyeed inay usoo caawiyaan gabar aan dhalay oo xanuunsan oo ku xanuunsatay magaalada boosaaso muddo lagu hayay haddana laga qaaday xamar la geeyey xamar ilaa sanad lagu hayay keliyaha waa fariista baa la yidhi intaa sanadka waa la dhaqaayey hadda labadii sanaa u gurmaysa sanad boosaaso in badan bay joogtay haddana la qaaday oo turkiga la geeyey labadii keliyood waxa la yidhi waa eber bedelaad bay u baahan yihiin awalna markii hore dadku dhaqaale ma haysan haddeerna wixii hore oo haddii wuxuun la helana ilaa xamar ilaa intaasay kaga dhammaadeen gabadhiina waxa la yidhi keliyahaas oo la bedelo maahay wax kale oo dawaah looma hayo iyo wax kaleo dhaqaala dhaqaalihiina haddii wixii aanu dhaqaalihiina waa nagu adkaaday meesha xataa haddeeraanay xataa waxba ku haysan oo iska joogaan oo cusbitaalka xataa ay ku diiqsan yihiin gabadhaasaan islaamka ummadda islaamka ah aan waxaanu kaga codsanaynaa wixii in wax nalagala qabto oo gabadhaa dhaqaalaheeda waxna uma hayno waxay u taatoona uma hayno intaas baan ummadda islaamka ah aan ogeysiinaya qaar ka mid ah culimmada puntland ee ku dhaqan magaalada boosaaso ayaa dhankooda ummadda muslimiinta ugu baaqay inay soo caawiyaan hooyo maryan oo xilligan ku dhibaataysan dalka turkiga gabadhaa magaceeda la yidhaaho maryan naaliye aadam gabadhaa oo labadeeda keliyood la yidhi waa finish gabadhaas oo halkaa ku dhibaataysan intaas oo sanana halkaa hadba keliyaheeda la dhaqaayay haddana la yidhi keliyahaasi waa bixin waa in keliyaha keliya loo geliyaa dhibaatadaas ay ninka haysato waxaan u soo gudbinaynaa culimmada annagoo ah gabadhaas in wax lagala qabto aabbaheed oo iska nin iska maaragtay awalna iska tabardarina muddana dhowrkaas sanana halkaa intaas daba joogay waxaan islaamka u soo gudbinaynaa maanta oo ramadaana camalka oo mudaacafa marka waxaan u soo jeedinaynaa ummadda islaamka ah gacanta ha loo fidiyo gabadhaas ha lagala qayb qaato oo ay ku dhibtoodeen marka waxa lagala qabto intaasaa soo jeedinaynaa waxaana idinka rajaynaynaa lambarka markaa laydin soo bandhigo in halka doolar tobanka doolar boqolka doolar kunka doolar qof walba awooddiisa uu kaga qayb qaato ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu gabadhaa caafimaad degdega siiyo arrimaheedana uu u fududeeyo wixii khayr ah oo ilaahay subxaanahu watacaala aakhariya adduunba inuu u fududeeyo wixii sharana ilaahay ka xijaabo cabdiqani boos s b c boosaaso abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda suntel mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas